madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa sheegay in wada hadallada somaliland iyo soomaaliya ay tahay mid lagama maarmaan ah isla markaana uu ku bixin karo wax walba oo lagu mideynayo ummadda soomaaliyeed arinta ah wada hadalka soomaaliya somaliland iyo ku soo celiyay iyo doorkay ku lahaan karto doorashadan su-aashaasi kolleyba dee uma baahna fasiraad uma baahna su-aashaas jawaab uma baahna laakiin waxaan kaaga jawaabayaa tan gaarka ah oo aad tiri wada hadalka iyo wada jirka iyo midnimada soomaaliyeed kursigaaga ma ku bedelan lahayd haa waa ku bedelan lahaa xaqiiqatanna horaan usoo jeediyeyba wax cusub ma aha hore yaan usoo jeediyey haddana diyaar yaan la ah hadduu ilaahay yiraahdo waa mahadsanta isaga oo sii hadlaya madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in iyada dhankooda ay ka gaabiyeen wadahadallada la xidhiira somalilan iyo soomaaliya taasi uu ku tilmaamay in ay galeen waqtiyo doorasho waxaana uu dhanka kale soo hadal qaaday annaga miyaa ka mas-uul ah in la baajiyo kulamadii aan u ballannay waxaan odhan karaa labada dhinacba annaga qaybteenna waa qirayaa waa ka gaabinay sababtaan uga gaabinana waxaan galnay election iyo buuq kalaan galnay siyaasadeed marka taasaa qayb ka ah inaan ka gaabinno laakiin mid ogaada hawshaan hadda ma bilaaban waxay bilaabatay laba sano iyo bar ka hor ayay bilaabatay hawshaan laakiin waxay ahayd wax soo socday oo marna runtii la wada hadlayay marna wada hadalka uu joogsanayay anugu waa iga go'anta runtii waa iga go'an tahay ma aha wax siyaasad iyo election lagu galo waa ka weyn tahay waa masiir soomaali weeye waa mustaqbal soomaali weeye waa caruurteenna mustaqbalkooda wax siyaasad iyo wax election wax ka weyn weeye marka waa wax taagan qof alla qofkii mas-uul ah oo damiir soomaali leh waxa weeye inuu u istaago wadajirka iyo midnimada soomaaliyeed su-aasha rooda ee ka hadashay sool iyo sanaag iyo electionkeeda roodo su-aashaada waa adag tahay kama jawaabi kara haligoohow gobollada sool iyo sanaag waxaa in muddo ah ka taagan colaad u dhexaysa somalilan iyo puntland haddaba labadaasi gobol shacabka ku dhaqan miyaa dooq u leh in ay raacaan somalilan ama puntland ama wax ay doonayaan in la siiyo maamul u gooni ah oo ay kaga mid noqonayaan maamul goboleedyada dalka ka jira cumar yuusuf raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho